halkii aad ka ordi lahayd maskaxdaad ka ordaysa xaqiiqatan qofkaasi laba usbuuc buu ka horeeya dadka kale laba usbuuc ayaad ka horeysaa haddii laakiin sida imika iska badan hurdada aad yaro kororsato hadalkana aad yaro kordhiso saaxiibada la hadlayso ama haasaawayso waxaa layaa dadku teenage-ka marxaladan cishriinaadka waxay aada u xiiseeyaan baa la yidhaahdaa hadalka qofku wuxuu jecel yahay haasaawaha iyo asdiqadiisa inuu in badan la sheekeeyuu rabaa oo shahwatulkalaam baa aada ugu badan baa la yidhaa marxaladaa qofka oo dadka noocaasa isleegi waa waqtiga ay ugu badan inay sheekaystaan baa la yidhaa haddaad taa aada u badiso kan laynagu imtixaanayna aada badiso iyo salaaxiisa laab salaaxaa yar aad isagana aada u badiso oo waqti aanad qiyaasnaynba uu qaato waxa hubaala waxaad kororsatay iska daayo in muqararkii khalkhal gelayo nagu dhigayo marka anigu waan sheekaynayaa muxaadarada sheekha idiin geli doonte waxaan ka warramayaa un sidaa uga faa'iidaysan lahaydeen waqtigiina dahabiga ee qaaliga ah waxaad kari kartaan intaa yareed hurudo mooyaane inta kale inaad wax akhrido waxaan xusuustahay mararka qaarkood baanu salka ku hayn jirnay idin kursi baa fuushantiine sibirhka masaajidka lix saacadood oo xidhiidha oo aanaan daali jirin lix saacadood oo aanu qofku sidaana odhanay sheekhanaa kacaya mid kalaa soo fadhiisanaya mid kalaa soo fadhiisanaya lixdaa saacadood ma daalaysid markaa soconayna waxaan xusuusnahay maraanu kadlayn jirnay macnaha intuun ka yar daalno aa yar socodka inaad guclaynayso ood xiisaynayso inaad iska orodo marka dhallinyaroy arrintaas waa arrin aada iyo aada u muhiima waxaan idin leeyahay hurdadana yareeya hadalkana yareeya bahalkaana yareeya mobaylka iyo facebooka iyo wixii yaryaraa kale aynu isla garanayno intaana yareeya sheekhaa ka hadli doona mas-uuliyada doctorka laakiin waxaa idin sugayaa wax weyn weeye wax weyn baa idinka horeeya idin sugaya shayga kaa horeeya colhortii baa la hub samaystaa ma maqasheen colhortii ayaa la hub samaystaa dee colka inaga horeeya waa jahli colka weyn miyaa garanaysaa jahliga cadowga u weyna muslimka haystaa waa jahliga sidaa daraaddeed baa ilaahay markii uu aayadaha jihaadka ka soo hadlayay fii suurati tawba wuxuu dhex dhigay aayad ka warramaysa cadowga jahliga cadowgii halala dagaalama gaalada munaafiqiintii aayaduhu xagga hore taasay ka warramayan xagga dambena way ka warramayaan alla wuxuu dhex dhigay iyaduna cadowga jahliga aayad ka warramaysa wamaa hiya hadii alaaya wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu kaafa falowlaa nafara min kulli firqati minhum daa'ifa liyatafaqahuu fi diini waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim lacallahum yaxdaruun waliyundiruuna waa lagu leeyahy lacallahum yaxdaruuna waa la leeyahy waa digniin macnaa cadow baa meesha jooga cadowgani wuu ka khatar badan yahay idin sugaya jahliga la ydhaa muslimiinta haysta ama bulshadeenna haysta cadowgaa kale lala dagaalamayo sidaa daraaddeed waa inaad hub samaysata hubkaasina waa maxay hubkaasina waxa weeyaan waa cilmiga ay mutasalixiinta ku noqonaysaana qaadanaysaan weeye cilmigiina la ogaayo cilmiga waxa kuu tirsan uun inta aad dhakada ka hayso ama aad qaybsan tahay waa arrin nagu yar soomaha maanta berigii hore waa la xafidi jiray hadday qur-aan tahay iyo hadday fiqi tahay iyo hadday nusuus tahayba waa la xafidi jiray markaa meelahan kalaynu ka raajacaynaa cilmigana ku dadaala inaa xafidaa alcilmu maa yuqdacu bihi lwaadi wa yucamaru bihi naadi cilmigu waa waxa dooxyada la gudbi kartee sadriga kugu jira ee fagaaraha markaad soo fadhiisatana aad ku camiri karto laakiin ii doon haddaad tidhaahdo bal hadda mobaylku iga jiraa iyo kitaabku ku jiraa waxaa iska macruufa dee meel kaloo idin dhex maray daad baaba kaa qaadi karaa waaba lagaala hadhi karaa wuu kaa guban karaa sidii ragga qaarkooda ku garanaysaan ee akhrisateen taraajimkooda marka bal isku daya culumta aad baranaysaa nin walooba dhowrka maadeed akhrisanayso in kitaabna ha ahaatee kitaab mutawasida ha ka xafidaa oo xifdigaasi uu jiro si aad u soo istidlaali karto waqtiga loo baahan yahay mulaaxadadaasina waa mulaaxado kale oo
imika sii yaraanaysa oo nin baa wuxuu maxaa xifdiga looga baahan yahay de kligir baa lagu dhufanayaado maaragtay aad ku wada helaysa waxba kuu soo daadinaya laakiin nafsa shay kligayar aad ku dhufanayso ayaad caalim ku noqotay jaahilna ku noqonaysa markaad on tidhaahdo dee caalim baad noqotay markaad ofka siisana dee jaahil baad marka waxaan dee khiyaaliya layskuma qanciyo arrintaana waan baraarujin lahaa in sadriga wax ku sii qaadataanoo marxaladiinnan oo kale waa marxaladaha ugu fiican ee wax la xafidi karo laba saddex shay haddaad ku celiso ama hal mar ama laba jeer qorto dhakadaad ku qaadan karaysa adigoo aan uba qastin baad xafidi karaysa laakiin markay humuun badani maskaxda maraysa ee xisaabaad maraya ee fikir ee ummadeed maskaxdaada uu saa u wareegayo hadhow waxba ma xafidi karaysa taasina iyadana waa mid kaloo aan baraarujin lahaa qadiyadii runtii isticdaadka ayuun baynu ka hadlaynaa saad usii diyaar garoobi lahay fursadana uga faa'idaysan lahay waxyaabahaan baraarujin lahaa waxaa ka mid a dee cilmigu waa badan yahay saa ogsoon tihiin muqarar baa laydiin dhigaa muqararkuna dee itaalku leeyahay waa garanaysaa qofka muqararkaasuun iskaga egaadaa hadhow miidaankii markuu tago dee dad badan baa kusoo eegayo kuu fadhiya e muqararkaasi miyuu nagu filan yahay yaa muqararkaasi naguma filan ragow marka inta lagu dhigayo in kale oo barbar socota oo aad dhaalcasho ku waddo kuu bilaaban oo meelahaad garan weydana aada calaamadinayso oo culimada kaa aqoonta badan ee ehelkaaga iyo kuwa ummadda kula joogaba aad ka raajacaysaa waanu jiraa oo aad tidhaahdaa sanadkan fannigaasoo aan la tarkiisinin baan wadayaa sanadka ku xigana fannigaasan saddex kitaab ka akhriyaya fanniga ku xigana saddexdaas sanad ku xigana ka akhriyaya marka waxaa laga yaabaa afarta sane hore haddii aad mid walba laba kitaab akhrisato oo laba fanni ah sideed fanni ayaad soo kordhin karaysaa oo runtii wax badan aad ka kororsan karaysaa arrintaasina iyaduna waa arrin icdaadka ama naftaada diyaarinta aad diyaarinayso ayay qayb weyn iyaduna ka tahay oo fanni ha isku koobin muqararkii markaad xafideed ku dadaasho ama intii loo baahnaa aad ka bogato furuuntaa kale ha ku barbar socdaa aada bay muhiim u tahay dee kolleyba in luqal carabiya baa waxa laydinku dhigaa kolley walaalahaanu ka sheekaysanaynay iyadana dee ummadda aynu u tegaynaa waa luqadeennibay ku hadlayaan iyagana dhegaysta culimada soomaalidu funuunta ay duubeen iyagana dhegaysta oo wakhtiyada qaar ka faa'idaysta macnaha waxyaabaha laga yaabo inaanad luqal carabiya ku fahmin ayaa hadhowto marka aad luqadaadii lagu fasiro ama sidii culimmadu uga fasiri jireen aad dib u eegto waxbaa iska kaa bedeli doona shaygan show sidanba umaad haysanine show sidanuu sax ku ahaado marka intaasoo kitaaboo aad dhegaysanayso iyo intaasoo kitaaboo aad akhrisanayso markay muqararka kuu barbar socdaan waxaan rajaynayaa koritaankaagu inuu wanaagsanaan doono intaa waxaa sii raaca un cilmigu dabcan dee waxaa loogu talagalo ilaahay ugu talagalay inuu ummadda anfaco cidda u anfacayana waxaa ugu horeeya qofka waxbaranaya daalibulcilmiga qadiyadda camalka waa inaynu hormuud ku noqonaa ku dhaqanka cilmiga aynu baranayna waa inaynu ku camal fallaa axmed ibnu xambal raximahullah dee waa ki ilaa xadiid kastoon soo maro waxaan isku dayayay inaan tadbiiqiyo xataa xadiid alxijaama anigoon u baahnayn inaan istoobo marka wakhtiyada dambe ee nasashadu iska badato ee buuxbuuxada iyo baraaruhu iska yara bato camalku wuu yaraadaa laakiin qofba camalkiisu inta uu yahay ayaa dhallinyarada xasiiladiisa cilmiguna ay noqonaysa wataqu llaha wayucallimukum ullah arrintaana aada baanu baraarujin lahaa dikrigiina qur-aanka qadarka akhriyaysaan qiyaamuleylka aa ku akhriyaysaan maxaan ku dhaahdaa taariikhda salafka ee akhriyaysaan cajaladaha aad dhegaysanaysaane nafta baraarujinaya naftu waa inay heshaa waa daciifa qof bani aadamki waa daciif wax xaafis u noqdo oo dhiiri geliya waa inuu helaa waxaan baraarujin lahaayo kale waa qodobo maaragtay midba ishaaraad bixinaye wax waloo aada waddo
marka uu aad keligaa uu yahayo marka cid iska kaashanaysaa way yaro kala duwan tahay. Marka arrimahan aan ka hadlayo, marka cid isku lifaaqan tihiin, isku laran tihiin, qariin ku tihiin, waad ka dhiiranaan badan tahay markaad keligaa uu kugu helo. Marka haddaad kitaab fanni soo muraajacaynayso iyo haddii aad arrimaha aynu sheegayna samaynayno, afar qof baa ku noqonaysaan, saddex qof baa ku noqonaysaan, laba qof baa ku noqonaysaan, is-xisaabiya. Almuminu mir'aatu akhiihi, sooma. Oo mararka qaarkood baa sidaad waxuu akhriyaysa ama aada wax leedahay ku odhanaya saas sax maaha, sigaa ku joojinaya. Mararka qaarkood baa tartan baad galaysaa, waxaa xafidaysaan iyo waxaa muraajacaynaysaan iyo waxaa naqaashaysaan. Berigeennii hore waxaa jiri jiray wax la yidhaahdo raacashaa jiri jirtay, waa muraajacadii un muraajacaa jamaaciya ayaa jiri jirtay oo dalabatul cilmigu sheekhu intaanu fannigan akhriyin, casharka akhriyin, ka horna la muraajacayn jiray, kadibna la muraajacayn jiray. Aad bay muhiim u ahayd. Waxyaabuhu cilmigu ku sugmi jiray bay ka mid ahayd. Dhallinyaradu quduraadkoodii awooddooda waxyaabaha ay ku baran jireen bay ka mid ahayd. Waxyaabaha tartanka gelin jiray bay ka mid ahayd. Markaad aragto wixii aad ku ballanteen saaxiibkaaga soo dhammeeyey, adiguna aanad soo dhammaynin, nafti way dhiiranaysaa. Intaasoo dhan waxay ku soo ururaysaa. Hawshan aad u taagan tihiina jaamacaddu ay idin qabanayso wada, laakiin kuguma filla. Waa la fahmay sooma? Kuguma filla intaniye. Intaasoo dhinac wax aad ka kororsataa ha jiro. Oo dhexdiinana kala faa'iidaysataan, shuyuukhda duubtayna ka faa'iidaysataan, mudaalacana ku wadaan. Cilmigu waa taraakumi, wax biira weeye, masaa'ilku biiraya. Maalinba inbaa ku darmaysa. Taasaan markaa inahaasaan anigu baraarujin lahaa. Tawsiyaadkaygu markaa waxa weeye arrintii mas-uuliyadaha xaggaa kamaal hadale, sheekh doktoorkaa ka hadli doonee. Laakiin anigu waxaan ka hadlayaa sideebaad isu diyaarin lahayd, sideed isu diyaarin lahayd. Ha degdegina, waxba ha degdegin. 15 saneed ilaa doktoraada ku diyaarinaysa waa shalay uun. Annaga soddon intaa jirteen baa annaga shalay nala ah. Inta idinkuba jirteen, kuwiina idinku wax laga yaaba inaa 40 jirtihiin baa shalay tan nala ah. Marka waqtiguna laba qof buu u tirsan yahay iga gunta, qofka wax dhalaya iyo qofka wax baranaya. Yaa hadduu imika qofkana wax dhalayo, wuxuunaad arkaysaa kii shalay guursado shan dhalay, waad eer koormaad shantan dhashay. Waqtigaa u tirsan u wadaa kan kale. Kii wax baranayayna shalay buu jaamacadda tegay, wuu soo amba baxay. Raggan dikaatiirada hareeraha iga fadhiya malintay naga yimaadeen waa shalay uun. Maantana waa 15 sano, 12 sano, waa eer goorma intan ahay. Marka qadiyadda waqtiga kuu tirsan waa waqtigaad wax baranayso, waqtigaad wax baranayso. Intaa waxaa sii raaca uun oo kolay ragga hareerahayga fadhiya iyo rag la midih ay iyagana kelmaddaas ku jahaysan tahay, maalinta doktoraa gaadhay waa maalinta baahida u weyn ku hayso ee adiga lagu soo eegayo. Warba wuxuu joogaa marka adiga lagu soo eega marti lagu noqdo. Intii hore adigaa wax sugayay oo soo fadhiyey oo maaragtay dadka wax ka sugayay, laakiin marka lagu dhaho adaa marti lagu yahay. Taana doktoorka wuxuu ka soo arkay inoo sheega insha allah. Laakiin taasina waxay sheegaysaa inaanad cilmiga halkii ku joojinine, aad markaa bilow cusub gasho iyo tajaarib cusub iyo tadwiir cusub gasho insha allahu tacaala. Waxaa kale oo meesha yaalla nin sheekhaho Hargeysa joogay baa wuxuu oran jiray, oo raggii hore ka mid ahaa ee axkaamleyda iyo tafsiirka ay akhri jiray ayaa annagoo dhallinyaro ahoo kutubta aad u akhriyayna markuna arkaa, wuxuu oran jiray adeer maalinba awr baa dhaamiye eh, awrka si wanaagsan ugu dhaamiya dadka waa luqaddii Soomaaliga. Awrku waxa weeyaan wuxoog buu leeyahay, waa la rarayaa reerkaa loo dhaaminayaa. Dhaanka waxa soo garanaysa dhaanka biyaha lasoo dhaaminaya, waa waaridkii biyaha lagu soo dhaaminaya. Marka awrkaas waxaa jiraya waqti uu daali doono, waqti buu daalayaa. Haamaha waa laga dhigayaa, waa laiska sii deynaya isaga, sidii saaibadii iyo baxyiradii ma garanaysa ayaa laiska deynaya. Waxaa loo dhahay wuu daalay. Mid kale haamihii lagu wareejinayaa xoog leh. Marka wuxuu uga jeedaa annagu daalnaye idinka ayaa kaalintii soo galaya, ha la didin haamaha buu oran jiray. Waa haamaha inaga jijabinine
si wanaagsan dadka ugu dhaamiya waad fahmaysaa macnaha cilmiga si miyir qabta dadka u bara si quun yara u socda amaanada si fiican u guta waa dardaaran uu koobay oo maalinba awr baa dhaamiye si fiican adeer dadka ugu dhaamiya marka idinkana waxaa la idinka sugayaa insha allahu ee biyo wanaagsanna inaad keentaan si wanaagsanna dadka ugu dhaamisaan inaad dhaamisaanna usoo diyaar garowdaan waa la isbedelayaa adiga arkayo maalinba cid baa imanayso markaa waxaa laydin diyaariya laydinku tabcayeyna taa weeye marka fursad qaaliya ba haysataan iyo wakhti qaaliya la tus'alulla yowma idin cani naciim soo ma u malaynaysaa inay tani ku jirto ta ugu horeysaba mooyinka laydin weydiin doonaa fursada haysataan wakhtiguna uu iska kooban yahay wixii aad dareemaysaan kolley dee liqaa iska maftuuxa inuu noqdo aanaan qofku markuu jaamacad ku jiro waxaa fiican baa la yidhaahdaa in hadalka la wadaago oo aan wuxuun lagu wadin oo saasay mushaarakaday ku fiican tahay oo ku xiiso badan tahay wixii dee macquula marka dambe uu kusoo noqon doonaa aniga kelimaadkaa yaryare la xidhiidha uun sidaa icdaad u samayn lahaydeen intaasuun baan ku soo koobi lahaa kulankiinana waa ku faraxsannahay waana idiin soo ducaynaynaa inshaa allahu tacaalaa kursigana waanu idinku wareeshin doonaa idinka cidhiirhsan mayne waxaan odhan doonaa war bal kaalayo xagga hoosaanu fadhiisanaynaa idinku soo fuula oo dee balna nasiya nimanka dee boos celis u fadhiya oo idinka cesho doona ma nihin insha allah kusoo dhawaada asalaamu calaykum.